Labiskaagu ma ka turjumi karaa shakhsiyaddaada? Waa Motinho oo ka hadla lifestyle-ka. Soo dhawaada taxanaheena qaybtiisa labaad ama season 1 episode 2 ku soo dhawaada. Waligaa qof ma aragtay dabeeto markii kuwa soo aragtay matri waxaan ogahay qofka uu yahay. Hala yaabin sirtu waa labiskaad xidhan tahay. Dharka aad xidhanayso waxa ay ka turjumayaan in aad shaqayso iyo in aanad shaqaynin. Sababtu waa maxay? Tusaale, maanta marka aanad shaqaynin ama aanad shaqo haynin ama hawlo muhiim aanad haynin, badanka qofku waxa iska xidhanayaa labis isku mid ah habeenkii iyo maalintii. Tusaale, garan yar iyo surwaal yar. Soo kale waxaad ka shaqayn jirtay xafiis ama organization ama shirkad ama corporate nooca doonta ahaado. Waxay lahayd dressing code. Waxay ahayd inaad classic ama corporate outfit ama dressingka classic-ana soo xidhato. Shirkaagu waxa uu la qabsanayaa xitaa haddii aanad u shaqayn oo aanad meeshii aanad ka shaqayn hawa yaraatee. Waxa uu shirkaagu la qabsanayaa in aad u labisato sidii markii hore aad u labisan jirtay. Soo kale haddii aad maanta kale IT ka shaqayso ama shaqooyinkan gacanta laga qabanayo sida tusaale kale multimedia oo kale ama shaqooyinka inta badan technicalka, waxa laga yaabaa inaad xidhato dhar yar oo injira ama aan ku qabanayn oo rufti ama ku dheganayn ama sidoo kalena aad comfortable ku dareemayso. So markasta waxa uu labiskaagu ka turjumayaa waxa aad tahay ama shaqadaada ama meesha aad ka shaqaynayso. Haddii maanta lagu weydiiyo weligaa suud ma xidhatay oo aad tiraahdo maya, ama lagu raado classic weligaa ma xidhatay oo aad tiraahdo maya, halkaa waxa ka soo baxaysa in aanad weligaa shaqo muhiima ama hawl muhiima ama waxyaabo muhiima inaanad qabanin. Marka labaad, labisku sidee buu shakhsiyaddaada uga turjumayaa? Labisku waxa uu ka dhigaa shakhsiyaddaada qof diyaarsan. Naftaadu waxa ay marmarka qaar nafis ku dareemaysaa xidhashada labisyada qaar, maadaama shakhsiyaddaada ama naftaadu ay isla bedelayso xilliyada iyo welibana goobaha qaar. Haddii aad shaqaynayso waa in adiga iyo shakhsiyaddaadu aad u ekaataan qof shaqaynaya. Waa in waxaad ka shaqaynayso iyo shaqadaadu ay islahaadaan. waa inaad u labisataa sidoo kalena aad xidhataa labis ku habboon goobta aad ka shaqaynayso. Haddii aad maanta hay'ad u shaqaynayso ama NGO u shaqaynayso, waxa fiican inaad xidhato corporate outfit, labis qurux badan oo mansabkaaga iyo title-ka aad ka shaqaynayso ku soo baxaya. Isku soo wadubo, shakhsiyaddaada iyo labiskaagu markasta way isla falgelayaan. Qodobka saddexaad, sidee kalsoonidaadu ay u matalaysaa labiskaaga ama sidee labiskaagu u matalayaa kalsoonidaada? Meel yar dhow kaaga soo qabanaya. Maanta waxa soo xidhatay suud dhammaystiran. Wadada soo martay, dadka ayaa ka soo horbaxay. Labiskan hore uma xidhan jirin. Maalinka aad suud soo xidhato, isla markaaba waxay isbedelaysaa kalsoonidaada. waxaad dareemaysaa inaad hawl muhiim u baxayso ama goob muhiim tagayso ama dad muhiim la kulmayso. Dadku fariimaha ama jawaabaha ama su'aalaha kaaga imanaya waxay noqonayaan kuwa kalsoonidaada kor u qaadaya. Ama sidoo kale waxaad xidhatay khamiis iyo sidoo kale koofiyad. waxaad dareemaysaa in xoogaa qalbigaaga iyo naftaadu ay dareemayso inaad sheekh tahay oo kalsoonidaadu way isbedelaysaa. Soo maanta haddii labiskaagu wanaagsan yahay, noloshaaduna tadawur samaynayso, waxaad dareemaysaa in kalsooni dheeraada iyo horumar dheeraada sameynayso. Halku dhigeena ayaa haddaba labiskaagu marmarka qaar waxa uu bixinayaa fariinta adiga oo aan hadlayn oo labiskaagu hadlayo oo shakhsiyaddaada uu ka turjumayo. Soo markasta ka taxadir labiska aad xidhanayso iyo goobaha aad xidhanayso iyo adigaba in ay isla yihiin oo ismatch garanayaan. Bal adiguna la wadaag, labiska iyo shakhsiyaddu ma is saameyn karaan ama labiskaagu ma ka turjumi karaa qofka aad tahay markaad xidhan tahay?